Jeff Bezos ayaa iska casilay hoggaaminta shirkadda Amazon isagoo in muddo soo maamulay shirkaddani. Mulkiilaha shirkaddani ayaa noqday qofkii dunida ugu lacagta badnaa iyadoo dhawaan ay kala tageen xaaskiisa taas oo dhaqaale badan u dhaxalahaan u siiyay. Intii lagu guda jiray cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxay shirkaddani heshay dhaqaale aad u fara badan maadaama si ballaaran loo isticmaalayay adeega shirkaddani. Shirkadda wax ku kala iibiso online-ka ee Amazon ayaa markii dambe noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu shaqada wanaagsan adduunka. Jeff Bezos ayaa ah qofka dunidani ugu taajirsan waqti xaadirkan 2021. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somnius TV.